wiilkan yar maraage ayaa dhalay mise qof kale ayaa dhalay waa su-aasha aada isweydiinayso oo dad fara badanna ay iska weydiinayaan baraha bulshada laakiinse waa simply quetion haddii aada jeceshahay inaad ogaato wiilkan yar qofka dhalay hal daqiiqo gudaheed ayaan kugu fahamsiin karaa waa haddii aada jeceshahay inaad idhegaysato marka koobaad mid baan kuu sheegayaa wiil ka yara quruxda badan leh ma aha wiil lagu murmi karo qofkii dhalay iyo qofkii aan dhalinba waayo waxa uu ka mid yahay ama caruurtuba ay ka mid tahayba hadiyadaha adduunyada ugu qaalisan ee adduunka laysku siiyo dad malaayiin dollar haysta ayaa caruur ku waayay lacagtoodii su-aal kooban oo maskaxdaada aan ku tuujinayo wax badanna aan kugu fahansiinayo ayaan ku weydiinaya lacalla hadda waa lacalla haddii raage wiilkan aanu dhalin oo nin kale uu dhalay ka soo qababa ya haddii nin kale uu dhalay oo gabadhani intay soo fadhiisato ay tidhaahdo wiilkan raagi ayaa dhalay ninkii ilmahan dhalay miyaanu xanaaqeen oo aanu yidhaahdeen sidee baad wiilkayga nin kale ugu sheegaysa miyaanu qabsadeen sidoo kalena lacalla haddii wiilkan yar uu nin kala dhali lahaa hooyada wiilkan ad dhashay miyey geesinimo ama kusoo dhiiran lahayd intay baraha bulshada soo fadhiisato malaayiin dada inay horteeda ka tiraahdo wiilkayga ninkaas ayaa dhalay iyadoo wiilkan ninkii dhalay xalkan uu joogo su-aa tusaale yar iminka iminkan u caruur so, baan dhalay xaaskaygu miyey ku dhiiran in kartaa intay baraha bulshada soo fadhiisato inay tiraahdo wiilkayga waxaa dhalay ninkaa kale iyadoo fiyu isku raadinaysa haddii lacag wiilka yar aabiyii uu dhintay ama xanuunsanayo ama dhiishku dhaqaaqayba wiilka yar adeerkii abtigii ayeydii awowgii faamiligii kusoo jeeday miyii ogolaan karaya eeg markaad arrin doonaysa inaad aragtidaada ka dhibato waa inaad maskaxdaada tuujisaa daaqadaha qabiilkana aad iska xildhaa mid kalena aan kugu daro arrintani waxaa ku xidhan mustaqbalka wiilkan yar ee quruxda badan leh ilaahay baan kugu dhaashaye qabiil dartii ilmaha yar hadha u dulmiin oo xaqiisa a u duudsiinin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo haddii lacag la raaga uu wiilkan dhalay sideeba aabbe wiilkiisu u dafiri karaa waa simpl quetion taana aniga ayaa kaa dhaadhicinaya iminka raage iyo gabadhan isbey guursan baa laleeyahay ilmahan xaaraan buu ku calool galay baa la leeyahay kaba soo gudub waxaa baraha bulshada ay nagula jiraa nin xaaskiisii muddo dheer na noolaa oo iska daa faamligiisa iyo faamliga gabadhee macal bulshada soomaaliyaed ee kali ay ku ogaayeen inay lamaanahaasi isqabaan oo baraha bulshada ka caanka ahaa oo markii gabadhii ay kala tageen oo isku dhaceen ilmihii gurigiisa uu kaga tegay yidhi maan dhalinba anigu ya cunuggan wixii dhalay aniga haddaana haddaana dhalinba waa in la caddeeyo haddii kala daadka ha raaco okaadi ilmaha uu leeyahay ilmaha ciddii dhashay hala cadeeyo waa ilmihii isagoo guriga jooga dhashay ee u lahaa aabbo ee wiil yarbaa i dhashay eeuu dadka lahaa iisoo tahnideeda yah eeg ragga qarnigan jiraa kooda u wanaagsan iyo kooda u xunba wax kasta way ka suuroobaan waanay samayn karaan anigoo og in raaga nin wanaagsan yahay akhlaaq wanaagsan yahay oo weliba ragga qarnigan jira ugu wanaagsan yahay haddana waa aadame waa bashar waa anigoo kale qabiil iyo caadifad io waxaanu kama hadlay yah mid kalena waa kuu sheegayaa oo walaashi qaaliladan oo gabad wanaagsan oo ixtiraama ay ah walaaley arrintan raago lagu eedaynayo adigu markhaati kama noqon kartid yah waayo kama noqon kartid waayo waxan waa nin weeyaan

laakiinse waaas ma kaa xanaaqda ka hadlay basl sidoo kale waa ak qaaliiladan oo leh waa inay fartuun dhaarantaaby tiri laakiin naagtaasu intay soo gasho life kitaabka ku marto intay soo weysato ad ban ni sheegayaae haddii ay dhaar noqoto dhaartu waxay ku waajibaysaa raagi marka xaqii laga hadlay weyan mar waa nin weeyaan warade a ninka lahaysta weya

intaba waa raage oo dib loo abuuray oo adduunyada la keenay marka arrinta noocaasa kuma deg degi karno mid kalena waa kuu sheegayaa gabadha dheehaaleh ilaahay baan kugu dhaashay nagada qabyaalda walaal inta baraha bulshada soo fadhiisata miyay odhan lahayd ninkaas ayaa ilmahaa sharcidarra igah igaga dhalay ilmaheedana mustaqbalkiisa miyay ku ciyaari lahayd waa su-aal muhiima naader anigu hawiye ma yihii daarood ma yihii miskiin yaro iska maxaafsadaan ahay magaranasa aanaysa qabiil dartii aniga hagu nici oo aratidayda caafimaad qabta gu soo jaesan qabiil dartiina haygu taageerin aniga waxaan ka hadlaya maruba mise waabeen ada daaqadda qabiilka s iska xedaya gabadhaas waa gabarh daarood aniguna ciddaan ahay waad garanaysa gabadhaas iyo ilmeheed magaranaysa